وفدي uu horkacaya wasiirka wasaaradda beeraha dowlad goboleedka Hiir Shabeelle iyo mas-uuliyiin ka tirsan degmada Balcad ayaa gaaray deegaanka Sabyo oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana halkaasi ay kula kulmeen beeraleyda degmada Balcad. Muddooyinkii ugu dambeeyay muran u dhexeeya beeraleyda Hiir Shabeelle iyo kuwa Koonfur Galbeed ayaa waxa uu ka taagnaa xuduudda Hiir Shabeelle iyo Koonfur Galbeed, waxaana shalay lagu dhisay halkaasi guddi ay yeelanayaan beeraleyda Hiir Shabeelle, waxaana guddigaasi lagu casuumay wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Hiir Shabeelle. Beeraleyda samaysatay guddigaasi ee ka soo jeeda Hiir Shabeelle ayaa sheegay in horey ay canshuuraha ugu bixin jireen Koonfur Galbeed Soomaaliya, balse hadda ay u soo weecin doonaan dhinaca Hiir Shabeelle. Annagu waxaan nahay beeraley Soomaaliyeed, deegaankooda uu yahay Balcad kana kooban ugu galbaysanina. Markaan meeshaas arintan u marayno, waxaa jiraan oon dadku baranin federaalka nooca oo u shaqeeyo iyo qaabkii hogaamiye kooxeedkii loo dhaqmi jiray waxyaabihii aan iskahayn dhexgalay. Marka dadkii inaan cabanno, madaxda u yeerno, dhibaatada jirto nala ogaadaan. Anagu shacabkoodaan nahay, deegaankoodiyaan degannahay, ku dhalannay, tacabnoo saaran yahay, beeraleyaan nahay. Maanta waxaan halkan isugu nimid barnaamijka ah taageerida beeraleyga Hiir Shabeelle oo macnaha ka go'day dhibaatada ay ku haysay Koonfur Galbeed. Waa nasiib wanaag oo soo yeetay, maxaa yeelay dakhli ay leedahay in maanta gobolka loo qaado waa nasiib darro. Waxaa la yidhi saddex walxaatoon la erginaa jirta. Waxaa la yidhi rati lama ergo, haddii hartigaad eregto waa la iska rarahaa, marac loo dhima waa la iska deyha. Waxaa jira sacir maaha lama ergo, sacir maahadeed waa la iska maala, cunuga waa laga dilaa. Naagtaada lama erga, haddaa nim u dhiibto saddex adoo ka bacdi suaab iska lahaaha. Beeraleyda oo maahan isugu timid beri ka bacdi inay erig ahayn ay waxooda leeyihiin, ay erig lihiin, aan halaha hortooda ka caddayha. Bacdama maanta ay u kala baxeen Koonfur Galbeed iyo Hiir Shabeelle. Laga bilaabo saacan beeraleyda Hiir Shabeelle xuduudda ay leeyihiin ee labada degmo ee Balcad iyo Agbooye ay leeyihiin wabiga labadiisa dhinac, jaalle wasiir waxaa idin sheegaynaa in reer Hiir Shabeelle ay diyaar u yihiin inay ku xirmaan maamulkooda Hiir Shabeelle. Kasoo hore ugu tiirsanaa maamulo kale oo la isku dhihi jiray labada Shabeelle oo hore isna maadaama hadeer la gaaray xilligii federaalka nin walba suuhintiisii deegaankiisii iyo maamulkiisii loo hostago shuruucda waddankani asaas ku dhisan tahay. Xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Hiir Shabeelle oo kulankaasi qayb ka ahaa ayaa ku dhiirigeliyay beeraleyda Hiir Shabeelle in canshuuraha iyo suuqgeyntaba ay ka dhigtaan deegaanada Hiir Shabeelle. Aad joojisaan canshuurtii Balcad ay lahayd oo Hiir Shabeelle ay lahayd oo dad kale ay ka faa'iidaysan inaad joojisaan. Laga bilaabo maanta waxaan isku ognahay wax alla wixii badar ah ama dalag ah ee deegaankan ka soo go' canshuurtiisa in la geeyo degmada Balcad. Degmadu waxay degmo ku tahay ku faanaysa waa beeraha iyo shicibka ganacsatada. Dadka degan, dadkeeda haddayna dhisanna waxay qabsan kartaa ma jirto. Marka inaad dhinac kasta garab naga siisin, innagana waxay nooga kii aadan aan garab idin ka siino ayaan idin kula dardaarmayaa. Beeraha markaa tacabtiin qudaarta ka baxda waa in degmada loo iibgeeyo si ay faa'iido u gasho. Digiin hore labada Shabeelle ka dhexeeyay inay kala guuraan, midna Koonfur Galbeed aado midna Hiir Shabeelle aado, xaqaa u leedihiin, cid idin kula dagaali kartaa ma jirto, waa waxaa xaq u leedihiin waay. Waxay aa xaq u leedihiin haddaad doonatiin, waa mahadsantihiin qofta inay ka badan tiraada maba ahanba. Suuqiina wuxuu idinkaga furan yahay qofkii dan la idinkaga imaanaysa. Suuq Balcad haddaad geysataanna Muqdisho suuqa caasimadii Soomaaliya aad geysahaysaan, qofkii lacag raba asaa idinka gadahay. Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda beeraha dowlad goboleedka Hiir Shabeelle Cali Cabdulle Isgow ayaa ballan qaaday in beeraleyda uu la shaqayn doono isaga iyo wasaaraddiisaba. Anna waa ballan qaadayaa, dowladda Hiir Shabeelle may ballan qaadaysaa, dowladda federaalkana way ballan qaadaysaa.
تعالى وحي مركاس باهين غير ليدا أو غير شبالة إن أعمال الميشن على دون كرنا على دوننا كاس واتن أن أداراني عبد الشكور شاشة أفريكا كايبل تي في جوهر